sanadkii ugu horeeyay ee hawluhu bilaabmeen duurgooyntu aad umay socon waayo waxaa hakiyey daadkii soo rogmaday kolkii webigu fatahay sanadkii labaad oo dhan iyada oo cagafta waaweyni baroosinka xidhatay ayaa waxaa hurabaas lagu qaaday geydo goontii sanadkii labaadaba yaaqadiisii warshaddii way weynaatay qalabkii warshadda intiisa badanna waa la rakibay waxaa la sii kordhiyey xidhiirintii howlaha warshadda subax walba waxaa shira injineerada warshadda iyo maamulaha mashruuca oo gorfeeya umuurta qolkii hawsha warshaddu ay dhammaatay badankeedii ayaa waxaa la kordhiyey howlihii kale ee daaraha waxaa laga soo kabanayay baa la yidhi markaasi wakhtigii ku lumay daadkii webigu soo rogay waxaa mar kale suuragal ay u ekaatay in sonkor la soo saaro 1980-ka sidii hore loogu talagalay maraakiibtii england ka keentay qalabka ee ka dejinaysay kismaayo ayaa iminka dejisay qaybtii ugu dambaysay ee qalabka warshadda duhurkii ayaa baabuurta xamuulka ka furta furdadu waxa ay beegsadaan burcuudda xeebta waxaa taasi ka dambeeya banka dheer ee qabta mareeray oo 100 kilomitr u jira rakibaadka qalabka warshadda ee culus oo u baahan dawrid ayaa ahaa arrin dhib badan dheeldheel ma galaan oo sahal ma aha sida loo dhigayo biraha culayskoodu yahay 16 tan oo waa khatar haddii ay siibtaan waddada laamida ah ee ka timaada kismaayo ayaa waxaa ku taala taalada xariiqa dunida u kala qaybiya labada meelood baabuurta mashruucuna 40,000 oo goor ayay ka tallowday xariiqaasi roobabka hufada leh ee mareeray kolka ay da'aan dhibaatay la yimaadaan waxaa la joojaa dhammaanba howlaha ka soconaya dibadda ilaa inta roobku ka joogsanayo qolka roobku qaado ayaa waxaa la tiriyaa gaadiidka ku xayirma dhiidhida dhibaatooyinka had iyo jeer taagan qolka roobku da'o waxaa ka mid ahaa saacadaha ku lumo inta gawaadhida dhiidhida laga saarayo saddex saacadood marka ay laamida hayaan ayaa gawaadhidu ka leexataa kismaayo oo waxa ay sii qaadaan waddo kale oo jeexan ilaa 40 kilomitr oo kale inta aanay gaadhin mareeray mashruucu wuxuu u ekaaday magaalo yar waxaa lagu jiraa 200 oo aqal waxaa jira dukaamo iyo cusbatar yar waxaa abuurantay beel lixda galabtii ayay baabuurtu gaadhaan mareeray waxaa dhaqso u iman doona qalabkii cuslaa ee warshadda waxaa dhammaan doonta hawshii dhismaha waxaana la bilaabi doonaa hawlihii tijaabada sanadkii labaadaba yaaqadiisii qasabadaha biyuhu waxa ay waraabiyaan ilaa 200 oo qoodi oo qasaba oo baxaya waxaana beeran ilaa 4 dalool oo dalool mashruucii waxa uu ku soo noqday qorshihii iyo xilligii loogu talagalay sanadkii saddexaad bilowgiisii waa tii ugu horraysay makiinadaha soo saara biyaha
makiinadahaasi oo ka sareeya wabiga waxaa loogu talagalay in si dibiyar loo hagaajiyo xataa kolka wabigu heer sare uu gaaro inta u dhaxaysa makiinado labalaba ah ayaa ku rakiban waxaana loogu talagalay in ay biyaha u soo qaadaan farta mashruuca farta mashruuca waxaa ku dadban irido gacanta lagu xiri karo amaba lagu furi karo hadba sida la doonayo makiinado kale ayaa dabeeto biyaha ka soo dhura farta oo gaadhsiiyo beeraha mashruuca oo dhan markii ugu horraysay ayaa waxaa inoo muuqda xaddiga weyn ee mashruucu inta uu leegyahay intaasi waa laba beerood oo keliya siddeed meelood kolka mashruuca laga dhigo ee loo qaybiyo waa haweeyi uun meel keliya saddex bilood ka hor dhulka aad aragtaan wuxuu ahaa kayn jiqa iminkana waxaa intaa badan ku beeran aala sonkor may 1980-kii wax kasta oo dhibaato ah oo la soo maray waa taa warshaddii iminka dhisan oo waxaa lagu dhammeeyey waxaan aad ugaba badnayn laba sannadood waxaana la bilaabayaa soo saaritiinkii sonkorta kolka mashruucu dhammaado waxaa la filayaa in warshaddu ay sifayso oo ay soo saarto 3,400 oo tan oo sonkora maalintiiba kolka la gaaro wax soo saaritiinka buuxa ee warshaddana waxaa la filayaa in ay soo saarto 70,000 oo tan oo sonkorta cada sannadkiiba warshadda waxaa rasmi ahaan u furay xogeyaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaale maxamed siyaad barre oo aad u xiiseeyey inuu arko go'aanka ugu horreeya ee mashruucaasi oo ka mid ahaa maalgelintii ugu weyneed ee dalka kolkii warshaddu dhammaatay ayaa waxaa muhiim noqday tababarkii waxaa casharo rasmi ah loo bilaabay sannadkii hore ha dadkii ka shaqaynaya meesha hase ahaatee weli dad cusub oo la tababaro ayaa la qorayay intii dadka cusub la qorayay ayaa waxaa barbar socday tababarada shaqada gudaheeda oo la tijaabinayay miro fiican ayaa soo baxay oo ay yeelatay august 1980-kii waxaa mashruucu diyaar u ahaa in lagu bilaabo howlihii baayac mushtariga qasabka la goynayo waxaa marka hore la gubaa galabnimada marka hawadu ay taagan tahay ee aan dabaylo jirin waxaa loo gubaa qasabkaasi si loo harameeyo oo looga dilo bahalada halista ah oo dabeetu ay dadku kolkaasi u gali karaan oo beerta ay u goyn karaan